xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaano dhacabriga gobolka mudug halkaas oo maanta uu dagaal ku dhaxmay dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab iyo waliba ciidamada xoogga dalka qaybta 12aad waxana dagaalkaasi ka dhashay qasaar isugu jiray dhimasho iyo dhaawac wararka ka imaanaya deegaanka Shabeelo ee gobolka mudug ayaa sheegaya in uu sii cuslaaday dagaal tan iyo saakee u dhaxeeyay dadka deegaanka iyo al-shabaab waxana dagaalkaasi ku biiray ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aad ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed kuwaas oo gurmad u sameeyay dadka deegaanka oo dagaal kulu jiray dagaalmeesha al-shabaab dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocidiisa kala duwan waxana weerarka ugu horeen soo qaaday dagaalmeyaal ka tirsan al-shabaab sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka inta la xaqiijiyay dadka deegaanka ee al-shabaab la dagaalamay waxa ka dhintay 4 ruux tiro kalena waa ay ku dhaacameen ilaa haatan xog laga helin dhanka al-shabaab waxyeelada ka soo gaartay dagaalkaasi Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gacanta ku hayso deegaanka oo ay ku yaalaan saldhigyo military iyo waliba xero eedan dagaalkan ayaa la sheegay inuu soo bilaawday gelinkii dambe ee shalay waxaana hawada laga saaray isgaarsiinta deegaankaasi waliina waxa adag in xog rasmi ah laga helo dagaalkan dib u qarxay Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolka mudug waxaana xilliyadii u dambeeyay deegaanada si dhaqraaq eedan ka waday ciidamo ka tirsan militaryga Soomaaliya qaybta 12aad gaar ahaan guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed